يا حبيب محمد علي وهو يسو مالية ذو جرتا بقول يشان سنو اسلامر كان كسو وان حريها قحوتي دداب ويذانا يا وحاكم وقتا دبا توبنا اذن يمتي اغدرنا ادمانا هيسا توح دريا لا اهل ايو وح اقريبيا منا سيدا اذ اركتان هو يذانا يكم وقتا در حمو ايو دريا لان بلاران ايا وحيكون وشهي قوبتان اذن ديه نكو اركتان وحينا اي شاكتا اينا يسان هبايراتي هيسان ان وح نفقا هو يذان ايا شاكتا اينا يسو منا ادمال ميه لسو دافي ولسمركي waad keesan weeyday soon habeenkii aya mid maalinkii ah oo soon soon ku dar taaso macnaheedu tahay inaysan haysan wax ay ku afurtay suxuur minna ay iska afurtay ayna haysanin wax noolal ah ama ba nafaqa weeydana ayaa sheegtay inay halis ugu jirtay inay gaajo u dhimo isla markaana uu ka muuqdaa arad ballaaran iyo sidoo kale to kabalaan waxayna nolosha adag ay ku jirto ay sheegtay inaysan haba yaraatay haysanin meel kale ay ka aado weeydana aad u dhibaateysan ayaa cod gaaban dhanka kalena codsi ah u dirtay ummada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan iyadoona lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan hooyadana oo kula kulmay hooygay ka degantay xerada qaxootiga Ifo oo ah meel habayaraatay uusan qof bini'aadam oo noloshiisu u dhantahay aysan naftu siinayn inuu ku noolaado balse iyadu ay duruufta biday ayaa ii sheegtay inay aad uga naxsan tahay nolosha ay ku nooshahay isla markaana aysan garanaynin kob ay qaylo iyo sidoo kaleeto codsi u dirsato balse waxay rajo ka qabtaa inay ummada Soomaaliyeed soo caawiyaan waxaana hooyadan oo markaasi afur yar oo aad u yaraa aan gacanta uga dhiibay kasoo buruqatay farxad duco iyo sidoo kale tamahad celin waxayna ummada Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan haddaba ummada Soomaaliyeed oo naxariis isku dhimrin iyo sidoo kale to iscaawin bulshada dhexdooda looga bartay gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed guud ahaan dadka ku sugan qurbaha ayaa looga fadhiyay inay soo caawiyaan hooyadan ما هو يا حبيب محمد علي وكلية دادك عاوين توباهن سيدو كليتو هو يدن سوماليد اود مقال كذا ركتان اللقو مقا عابو قالي عبد دنبل وهو يجري تاكو دواد بقول سنو اسلامر كانا هدقولي ايين دولا وحنا انركين ولي يدنا ان وحبا دالين ايدنا ما هيساتو ارحان يا عدر يا شوحة سعودنا ادونك ورك ما هيسو ويدن او انا تابا تمو ينا ان حتاكو فهمينين انا لجوكتي انكالي ايان ايدنا كبغضي هو يدا وحانا aan isku dayay bal in aan dareensiyo inaan la joogo balse imaysan fahmaynin maadaama aysan dhagahana wax ka maqleynin indhahana aysan waxba ka arkaynin haddaba markaan gaaray guriga ay ku nooshay hooyo qaali abdi dimbil ayaa aniga laftayda jirkayga u danqaday isla markaana waxaan igu beerantay jiriracyo aad ayaan u naxay markaan arkay noloshay hooyadan ku nooshay iyo sidoo kaleeto qaabka nololeed ee gaar ahaan dhiiggeeda macaluusha iyo nolol darrada ka muuqata haddaba ummada Soomaaliyeed naxariista iyo ixtiraamka badan ayaa waxaa laga codsanayaa sidoo kaleeto inay soo caawiyaan hooyadan Soomaaliyeed haddaba ummada Soomaaliyeed naxariista iyo ixtiraamka badan ay waxaan muuqaalkani iyo kuwa kale aan soo wadnabaan idinku soo bandhignay inaad ka soo dhiidhidaan waxna ku soo tartaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ku sugan xiriyaha qaxootiga dhadhaab waxaana xusid mudan ka soo nolosha adag ee dadkani ku sugan yihiin iyo daryeel la'aanta in raashinka qaxootiga la siin jiray la dhimay 130 horantii bishan Ramadaan isla markaana dadku ay aad arintaasi ula yaaban yihiin waxaana xusid mudan muuqaalkan cid kastoo aragta inay muhiim tahay inay ka dhiidhido isla markaana ay wixii ku soo tari karto dadkan ugu soo hagaajisay xariyaha qaxootiga dhadhaab iyo xawiiladaha Soomaaliyeed iyagoona soo beegsanaya isla markaana ku soo hagaajinaya magacyada iyo nambarada shaashada ka muuqda waxaana walaalaha Soomaaliyeed oo idin ku dhiirigelinaya anigoo ah Maxamed Baaruud Xuseen oo ah qofka arintan soo diyaariyay in soo diyaarinta muuqaalkan iyo soo dhigista baraha internetka aysan iga ahayn aragti iyo in aan warbixin soo diyaariyo balse ay tahay in aan arrimaha bini'aadanimo aynan idinka ka warqabin aan idin soo bandhigo sifa idinkana intiina damiirka Soomaalinimo mid islaanimo iyo mid bini'aadanimo ay ku jirto ay ugu soo naxariisato haddaba waxaan sugnaaba waa jawaabtiina iyo dadkan sidii aan wax ugu qaban lahayn.